lacagteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii Aniso. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidni illaah. Asxaabta qaaliga oonugulaahi wabarakaatu, waan idin salaama dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada janalkayna farxii tabakal janal, gacmo furan niyid saafiyay qalbi idin jecel. Asxaabta qaaliga oo inugu xiran, asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dhee. Haddaa hore noola joogtana, leeg iyo sheer iyo commenti. Qaybtii labaad ee sheekadii Aniso ayaa inoo wadaa. Asxaabta qaaliga Aniso waxay tiri, markii xaafaddii oo dhan laygu sheekaysanayo oo liileehe waa madaliis ee laba sanana ninkan oo iqabo, ayuu maalintii dambe wuxuu ugu yiri, maxaa kugu dhacay oo saan ah ugu baaba'day? Maalin Jimca ayay ahayd, guriga ayuu joogay. Waxaa noo soo martiyey adeerkiis iyo adeerkiisa saaxiibkiisa, qado fiicana u kariyey meeshii lagu qadeeyey. Adeerkii wuxuu ugu dhahay, Aniso, markii lagu soo guursanayo waa taa faras aheede, maxaa kugu dhacay? Ninkii hore miyaa kuu wanaagsanay? Ka miyaa nin xun kugu noqday? ayuu ugu dhahay. Wayla ka kaftamay xoogaa. Odayaashii markay naga tageen oo alaabihii wixii iska kala habeeyey, ayuu wuxuu ugu dhahay, Aniso, soo fariiso guriga derbigiisa, deri noo taalay ayaan iska fariisanay. Wuxuu ugu dhahay, Aniso, maxaa tabanaysaa? Maxaa saan kuu baabiyey? Maxaa kugu dhacay? Soo ma ogidaan ku dhahay? Xaafadda waxaa la ileeyahay. Xaaska ay kale xitaa intay isoo baxday wixii ugu tirnaaya ma dhalaysiyey? Ninka igala goynin, bax odaygii qadaamo u ahaa gurigiisa kulaabanayaa. Wax ninkayga kusoo geliyey wax yar ma ahane. Ayada gabadhaas marka wiilkan oo qabo walaashiis walaalkiisa naagta oo qabay iyada ayaa isneceb. Ana marka maadaama ninkan haddana ibarto aan isguursanay isma arki karaan, ayadii gabadhii ugu dhiga hadashay ugu cacayse. Aniga ma rabo marka war inaan kala gudbiyo tiri oo labadan gabdhood oo labadan inoo isla alata kala qabaan inaan isku diro ma aan rabee dhahday. Hadalkaygii la aamusay tiri uqdada igashay oo ah wax ma dhalaysid, markaasaa waxaan ku dhahay dhahday waxa i caateeyey oo aan la baaba'ay waxaa waaye uqdad noocaasa igashay xaafadii oo dhan laygu cayna naagtaada intii soo wacdaysan dhahday. Amba naagteedu way ugu tiri, naagta ismadhaliista iska fur, laakiinse Aniso waa ku jeclahay. Ani markaa ku guursanaya qof garoob ama aadan ahayn, magaca keliya garoobnimo kaa raacday, qof gabar ahaad aheyd. Gabarnimada hadday meel lagu waayo gurigeyga ku weysay, markaa maxaan ku dhahay isdeji owlaada alaa bixiyo. Waxaan ku dhahaa dad waxaa jiraan dhalmigeri iska ahaa jiraan, adi niidiyo ii dadejiyey tiri. Wuxuu ugu dhahay, dadka hadaladooda dhig ha u dhigin naagteyda hadday kusoo wacdane waxbax ka qaban telefoonkeeda. Labada lambar oo heystaan ku siinaa, hadday lambar islaamid kaasoo wacda mooyaane labadaas lambar ha ka qabanin, sababta waa naag maseersane, farax ka qaad. Niida ase markuu ii dhisay ayaan haya iska dhahay, maadaama baadiyaha wax qur'aana aanan kusoo baranin oo laba sanana la iqabo, ayaan bilaabay dugsi guriga ka dhow in aan qur'aanka ka barto. Waxa xaafadda aan deganaa waxay ahayd suuqa xoolaha, xaafadda dabaqinka loo yaqaano ayay ahayd. Dugsi gabar macalimad ah ee leedahay calashan gurigeeda dhexdeeda ah ayaan iska soo qoray. Dugsiga ayaan tagaa, qur'aanka ayaan ka bartaa. Waxay tiri, maasha allah, hal sana markaa qur'aankii aan dhiganayay waan isbedelay, gabdhihii qur'aanay isaareen, waxaa noqday gabadha guriga iskale oo macalimada ah. Gurigeeda inaan ka caabiyo guriga dumaashiday maba soo aaday tiri. Gabadhaana u tagaaya tiri, gurigayaan ka caawinaa, wax walba u nadiifinaa, ilmo yarere heystaa, macalimadeena waa. Waxay tiri, waa iska kee jeclaaday inay tiri, qur'aana la isaare, waa la ii duceeyey. Waxay tiri, heblaayo qur'aana ku saareyna anagoo badan oo gabdho ah, maalin heblaayo noo imaaw, maalin khamiis ah oo dugsi uusan noo jirnaa tagay tiri, qur'aana la isoo saar. Muddo sanad iyo 8 bilood ah markaa dugsiga qur'aanka aan dhiganayay oo qur'aankii aan dhameeyey alxamdulillaah, oo naqdiinkii meel fiican uu imaraayo ayaan uur yeeshtay dhahday. Sanad iyo waxaa la iqabaa 3 sano iyo 8 bilood. Intaas ninka aniga iqabay isbedelka ma dareemin. Aflagaadada naagtiisa marka laga reebo, ehelada asaga qaraabadiisa ah oo ay caynayaan, oo ciddii horoo aniga iqabi jirtay gabdhihii oo wiilasha ay qabeen oo kale, naagta xunta oo madaliista ah, odaga waaba ka soo carartay. Waxaaba tiri, odagaan wax ma iga taraaye, kan muxuu wax kaaga dhali waaye? Odaga gurigiis gabar anoo ahaa kasoo taga aabadhahaysee, haddaa asoo gabar ay kasoo tagtay, kan muxuu wax kaaga dhali waaye? Adaa lagu dhahaa hadalaas indhigaan ka furaystay tiri. Uuraan yeeshtay, farxad meelaan isgeynaaye ma laha. Haddii aadan u farxee dhahday, walaciyan ku jirday dhahday xoogaa, walaciyan aad iyo aad ugu xanuunsaday. Waxay tiri, uurkeyga markuu 4 bilood camal ahaa ayaa dhaqtar la geeyey, dhaqtar ku yaala magaalada Muqdisho oo markaas la wada xiiseenaa oo isbitaalada ajaanibta ka shaqeysa ah ayaa la geeyey tiri.
een waxaa igeysay tarjumaashiday waxay tiri marka gabadhaa turjumaan ahayd meeshii aan galnay naagta kombiyuutar iyo waxay isa saartay daawooyina la ii soo qoray dhahday daawooyinkii markii la ii soo qoray daawooyinkan soo dhameyso ee ugu soo laabo ayay ugu dhahday dhakhtaradii daawadii markaan qaatay tiri oo aan soo dhameystay dhiiga ugu bilaabday inuu dhiig iga imaado xinjiro eega soo dhadhacaan ilmihii nuxsigii inay joojiyaan oo bishii shanaad u bilaabanaysay nuxsigii inay joojiyaan oo kale oo nuxsi nuxusee nuxsanayeena ma laha shib waaye haddaa u laabtay waxaa la yidhaha ilmo galeenkaaga wuu xiran yahay dhiiggaana meeluu ka socdo mana qaano ee haddana daawadan haddana soo qaado daawadii haddana qaatay waxay tiri xanuuna ugu batay aada u xanuunsanaayay waxay tiri daawooyinkii ma dhahay gabdhaha akhriya bal waxaa la ii soo qoray maxay yihiin ninka iqaba xitaa aqri malihi gabdhihii wadaadada ah haddana waxay dhaheen anise qur-aana ku saaraynaahay bal noo imaaw dugsigii waan ka haray maadaama aa xanuunsaday haddana sidii qur-aan la ii soo saaray tiri gurigayga iska joogay laba bilood oo kale ayaan joogay dhiiggiina xoogaa wuu iga istaagay laakiin muddo bil camal ah dhiiga iga socdo xinjira iga soo dhadhacaayay isbitaalka isbitaal aan ahayna anigana ma aana tegin oo gabadha waxay ugu tiri isbitaalkaana isbitaalada dhan ugu wanaagsan dumaashiday oo wiilkan walaalkiisa oo qabo waxay tiri sidiisa u ahayd waxay tiri haddana waan tegay markaan lix bilood iyo dhowr maalmood aan ahay ayaan isbitaalka tegay caloosheyda maba soo weynaanayso ma la rabo ay tiri ilmaha inay soo weynaadaan ma soo weynaanayso calooshii xoogaha yar sidii hore way ka weyn tahay laakiinse gabar lix bilood oo uur leh camal uma ekiyay tiri lix bilood iyo maalmaha weliba haddana dhakhtaradiiyaan u tegay tiri oo dhiiggii waa ka joogsaday way fiican tahay u sheeg daawo kalaa la iisoo xariiqay daawadii ayaa haddana la isoo siiyey daawadii haddana markii la isoo siiyey ilaahay amarkiisa daawadii hore qolfihii aan ka cunay baakadka ku jireen iyo warqadihii ma aana tuurinay tiri koobadiinka unbaa meel ka geliyey armaajadeeda dharka aa meel ka geliyey waxay tiri daawadii markaan bilaabay unbay bilaabeen ilmihii caloosha ku jiray inay raftaan rigdhee obal nuxuus nuxuus inuu nuxsan jireen inay caloosha ku dhex warwareegsadaan tacbaan aan gaalo habeen saq dhaxaalee lasoo cararo ee gabadhii dhahda hal dhaktaradaay leedahay gabadhaas dhaktarada sida loo geynaa maxaa idinka qaldan ninkeyga iyo damaashigay iyo baabur inta la ii keena la isoo qaaday tiri isbitaalkii haddana la isoo dhigay habeenkii isbitaalkan seexday waxaa laygu diray tiri faleenbooyin sidiiaan isbitaalka u seexday waxaa laygu dhahay tiri gabadha cunugiya ku dhex meeday dhiigbax dhiiga ooda isoo goostay cunuga hadduu ku mooday ma foolan karto ma soo baxaya leedahay qaliin deg deg ah waa inay gashaa waxay tiri dhiiggeygi saasoo dhulka ugu dhamaadee habeenkii oo dhanaa dhiig baxaya markii isbitaalka dhiiggeya dhiig ooda isoo goostay tiri dhalo furka laga qaaday camal bababababababa habeenkii oo dhan dhiig joojin iyo aleegla dab urdaayay walaal ila dhalata ani iima joogto walaal qof ii jooga magaalada ma laha markii laga reebo dumaashidaas oo aada u wanaagsaneed oo iyadana naagta aniga layla qabo ee isnecbaayeen haddana qof wanaagsan aniga ii aheed kadib waxaa dhacday in dhiigag la ii soo raadiyo oo dhiig la ii diyaariyo habeenkii dhan sisa u tacbaanaya subaxii qaliinaa tahay laydhahay waalay qali tiri qaliinka ayaa laygu sameeyey murumaysanaysaani tiri ilmaha layga soo saaray siday u ekaayeen waxaa u moodaay tiri ilmo aashita lagu dhex shubay ayaga dhan markii cunugii lasoo bixiyey waa uu kala dhacdhacaay naf go-i weysay ayaaba iskaga jirtay waxay tiri jirkiisa saa sadaa tiraahid waa kula sii maayey oo waxaan dhahaa ani wixii aan dhalay hala itusiyo oo yaa layga duugan cunuga aan dhalay intaa ka arkaya qaarka dambaan layga suuxiyey waxay tiri dadka dhan waa wada ashaateen cunuga calooshiyada maxaasaan uga dhigay maxaasaan haddana kaaga sii daranta qof la qalay oo qaliin lagu sameeyey waxay tiri ilmagaleenkeegii ayaa dhaawacyo waaweyn loo geystay oo ilmagaleenkeegii qeyb ka mid ah ayaaba iga maqanay dhahday cid iga war haysane ma laha calaay kula xaal isbitaalka ayaa waxaan ku jiray tiri muddo 14 maalmood ah oo boogtayda reysan weysay oo la idhayi jiray waxay tiri cunugeegii saas allaha u naxariis saqiir aakhira allaha iga dhigee waa uu dhacdhacaayay tiri waa dhacdhacaayay jirkiisa calashaan wuu dhacdhacaayay waxay tiri isbitaalkiiyaan kasoo baxay gurigiiyaan usoo laabtay waxay tiri waa iska roonaaday boogta ba iisoo roonaatay waxay tiri intaan fadhiisto oo saas u kadaloobsado kor uma soo kici karo xanuunaan dareemaa haddana dhiig aanba joogsanaynin waxay tiri waxaa la ilahay dhiiggii uma shabaa 60 maalmood ayuu dhiig iga socday dhakhtaradii haddana usoo laabtay waxay tiri ilmagaleenkaa lagu nadiifinaa haddana waxay tiri waxay iga gelisay isoona nadiifisay bahal suuf ah intay qabatay ee haw igu siisay tiri oo meesha dhanba ee iga abaaburtay tiri ilmagaleenkii waxay tiri waa iska soo laabtay gurigii aan joogaa waxay tiri waa roonaaday dhiig igama socdo
culeysaan dareemaa tiri meesha inay wax sikiyihiinaan dareemaa tiri jirka intaas waan kabaabaysana inta mandhicirka intaas dhan ilaa canjiradu kabaabi waan ka kabaabaysanahay dhahday aniga dhan waxaa noqday tir bukaan socod maanta hadda aan nabad usoo kaco beriba aan jiifaahay dhahday haddana wadaadadii gabdhaha ii imaadeen haddana qur-aana la isaaray dhahday waxay tiri sideedii le ahay wax iska kee bedelaaya ma laha xaalkayga baragi dhaxoo noqday lix bilood aan saas ay tiri dhakhtarad intaa u laabtay oo kombiyuter reel isa saaray awey caafimaad qabtaa way caafimaad qabtaa laysoo dhahay aan iska soo laabtay awixii tiri waan bararsanahay wax iga qaldan ma aqaano gabadhiya waxaan ku dhihi tiri dhakhtarada loogu jecel yahay magaalada waa ii tiri balaayadaas gaabanoo cardiifka cad ah maa magaalada loogu jecel yahay haa waa iskaga gaabsaday tiri gabadha maadaama dhakhtaradaas la ii aaminsan tahay ayadana isbitaal soomaali sudanees la dhaho aa dhakhtar u ee tagtaahay tiri anigana dhakhtarkan kale ugula goysaa marka ayadana ceebkama ahane isbitaalkaasaa fiican unba maqashay isbitaalkaas i geysaa ayadana ilmo ayay dhashay inta aniga la i qabay saddex caruur ahay dhashay saddexda caruurta aba umuliso xaafada ahle ee ku dhashay dhakhtar markay tagayso waa maray ee dhiig la-aan iyo waxaas iskaga shakisa reere dhakhtar aad maba ahaanbo dhakhtarkaasna waxaa geysay walaasheed oo meesha nersiska ah ayadana saasay meesha utagta walaashay meesha ugu jiiday walaashayaynu ogaanina isbitaalkaasa isbitaal ugu fiican lacagkadeenaga baxayso kaasa nooga baxdo ayay idhihi jirtay ninkaygana waa uu bixin jiray wax alaala iyo wixii aniga ugu baxaa markaas waxay tiri marka gabdhihii wadaadada ahaa gabar kamid ahaayaan la tashtay oo iyadana ilaahay wax baray oo wax soo baratay ayaan la tashtay waxay ugu tiri aniso bal ilaaha maxaa la dhahaye qadirtan kuu kasaye bal itusay itiri daawooyinkii hore a u isticmaashay iyo kuwa had aa isticmaashay warqadihii hore oo meesha iigu aruursanaa usoo wada bibixiyey gabadhii madaxay gacmaha saaratay wax iima sheegayso way ashahaadane gabar kale telefoon u dirtay oo iyadana nersis ah gabadhiyaa isbitaalka sooska shaqeynaysa gabadhiyaa timid waxay itiri ilaaha ku badbaadiyey na haddaada saas noqonin cunugaaga hadduu bil kale kugu sii jiri lahaa wuu badhicdhici lahaa daawadan daawada ilmaha rideysa waaye daawadii saan noqonaysa waaye waxaa lagaa dhigay qof ilmo oo maxaa la dhahay kala korinaya aa lagu soo sii daawo ah kaniina xasaasiyada ku jiro kaniiniga xasaasiyad waa cunuga waxaasaan kaaga ridriday daawada xasaasiyad oo foorta ah aa lagu soo siiyey daawadii cunuga qof uur leh daawadan looguma talagelin gabdhihii waa yaabeen bes gabadhiya waxay tiri waxaa kuu geynaa tiktooreyso fiican aan ku geynaa hadane gabadhiya waxay tiri la ibuday tiktooreysadiyaa la igeeyey waxay tiri dhiig markaasaa igu dambeysay dhiig kale iguma dhicin bukaan socdaan iska ahay laf iyo maqaaraa noqday umuliso naag camal ahaa dhakhtarada la joogtayee dhahday waxay tiri balmiiska fuur naaheedha waxaa kugu go-an waxaan kugu jiro maxay yihiin ma anaa aqaanay tiri wax igu jiro waxay yihiinse ma anaa og maamadii waxay tiri gacmaha igeliso tacbaan aa noqdo qof oo waxaa noqday tiri naftan inta laiskugu keenay la ceejinaayo camal fo suuf weyn ha iga soo siiso wasaq ooda ha soo goosato bababababababa meeshio dhan sariirtii aan saarnay oo saalada aheed oo dhan ha wada halaawdo dadka afka ha wada qabsadaan gabdhaha kula socda ma u yeeri karaa ha igu tiri asaan dhahay ha u yeer gabdhihii ha wada yaabaan naa maxay tahay meel ma la xeysatay quranka umadda dhanaa yaabtay tiri maamada markaasaa ugu shushubta wax ha iga nadiifisa meeshii xoogaa nafisaan dareemay lugihii waxaan dareemay inaan dhulka dhigan karo labada lugoodne lugaa waxay tiri iga culus oo dhulka aan ku jiidayaa soo ilaahay ogyahay waxay tiri alxamdulilaah daawooyina iisto qortay maamada waxay tiri gabarihay egfashan oo aada u xoog badan wuu ku hayaa ilma galeenkaagana waa dhaabac daawadan isticmaal simboostadan soo isticmaal kadib iisoo laabo 14 maalmood ka bacdi gurigeygaa iska imaadee dhahday xaalkiyaan uga sheekeeyay asaga daawada waxay tahaa u sheegay wiilka asaga ahaa markaan niyad iimabahaayo ilee naag subax walbo xanuunsan aadaareyso oo intaa layga haaya un ku hayso oo lug dhan inay igu taalay in kale aana kala ogeyn oo isdhibaayo oo dhulku ku jiidaayo aasasaa ugu dhacday tiri sidii saan u ahaayay tiri wiilka asaga ahaa wuxuu ugu dhahay intaan ka badan ma kusii qabi kari walaalay waa iga fasaxan tahay fasax ayaa iga tahay waxaa dhacda marka adeerkay waagi odayga iga furi jiray gabar oo dhalay in ayadana magaalada ay soo degtay oo magaalada muqdisho dhinacay kasoo degtay oo dhowr mar isbitaalka ugu soo booqatay ayadana markii la ifuray hadda naag la furi fadhi uma yaalo xaalkaygana uu saas uu yahay gabadhii wadaadda aheed gurigeeda ayay igeysay dharkayga ayay ii qaaday
alaabta wixii markaas aniga wuxuu dhahay alaab kaamiri bi alaabtaada gadgado wixii markaas aniga macallimada gurigeeda looga baahnaa aan guriga ka qaatay tiri inta kalena waa iska gaday dhahday guriga macallimada ayaan waxaan joogay tiri muddo sanad ah oo intaas quraan la isaarayay marna daawooyin la iisoo qorayo daawada aan isticmaalayay ilmagaleenkayga saas u buuqoyaanka uga socday maalin aan nadiif ahay ma aanan arkinay dhahday alxamdulilah maalintii dambe waa iska roonaaday balse lugtayda ayaa waxay noqotay lug aanan jirkayga kale ka xisaabsaneyn oo waxba aanan dareemeynin oo dhulka aan ku jiidaayo oo biro aan ku boodayo markii dambe waxaa dhacday tiri markii macallimada gurigeedana dad ay iska buuxaan oo macallimadan qof dhaqaalasas u haysta aanan ahayn oo iyadana saaxiib ciyaal ay iska tahay anigu waxba yaana qabanin sariirtaasaan iska jiiftaa ilmaha kii yaree dhabta ii saarata waa u haayaa burjikada hadii la isoo agdhiga canjeerada waa u dubaahee dhahday oo wixii karaankeyga markaas anoo fadhiya waa qabanaa laakiin anisadii fududeed oo intay daahyada jaranjaro ku fuushiso xirayso fujinayso dhaqayse mi ihiye tiri markiyaa lagu dhibsanna isdhihi tiri gabadha adeerkee dhalay ayaan wacay waxaan u sheegtay xaaladeeda iyadabu ay og tahay wixii tiri waa sax ceeb waaye kasoo tagay tiri meesha ee inta imaaw sidii aan wixii tiri gurigii walaashay in adeertay aheyd aan ku imaaday hadda bugto badan iyo baahi waa laysku nacaayay tiri aniso guriga walaashay haddana muddo sanad ah markaan joogay aabahay iyo hooye iyo xaalkayga mar walba aagu sheekeyn jiray ayaa hooye una timid magaalada wixii tiri odayga habaarkiisa ayaa ku heysto aabaha habaarkiisa ayaa ku heysto odaygii waagii laygu dari jirayna waaba oo geeriyooday tiri ninkan 4 sano ii qabay markaa gurigiisa aan joogo uurka intaana yeelan ka hor 4 sano ii qabay markuu 3 sano camal ii qabay ayuu odaygii geeriyooday allaha u naxariisto oo sakaraadkiisaba intaan tagay aan cafis reerka dhan kasoo dalbaday hadday aniga qalad ii fahmaayeen oo kale oo isagana maba hadlaynina ee gabadhiisa wixii tiri adna aabahay iska cafi walaalay aabahii asagana guurka raali kama aheen anagaa kusoo qasabnay ee anagaa kuu guurinay wixii tiri alxamdulilah ani wixii igu dhixi lahaa waaba ii qoraayeen waana igu dhaceynay tiri kadib wixii tiri hooyo wixii tiri habaarka ku heysanaa waa habaarkaas lugta waxaa ugu naafuuday waa habaarkaas lugtaada intaan la eg oo xooggeeda intaas uu la egyahay oo haddana aadan dareemeynin oo jirkaada inay ku taalay in kale aadan dareemeynin hooyada inay ugu dhega hadashay cayse habaartay iyadana ay ugu timid muddo isbuuc camal ahay joogtay tiri hooyo dibeyna u laabatay waxay tiri hooyaday ha igu soo laabanin meela aniga joogana ha ay imaanin qof la habaaray oo habaaran ayaa tahay waxay tiri gabadhaana gurigeeda iska joogaa ninka qaba nin fiican waaye asagana isbitaalo iyo ka shaqeeyaa hay dhahday maya farmakolojista waaye farmashiyo leeyahay daawo gadaa daawa usoo degto wixii tiri marba kaniyaasha qalajiyaasha ah asaa lacag la-aan igu siiyo daawo aan la iisoo qorinaa iska cunaayay tiri markaan ma awoodo inaan dhaqtar tago waxba gacanta kuma heysto oo ninkii meherka yaraay uu isoo siiyey dib ayaan u cunay maadaama guriga walaashay haddana dulsaar aan ku ahay waxyaabaha qaar oo aan raba aanan helaynin ayaa wixii tiri wixii markaas aan haayay iskama hakranaynin oo waan iska bixinaya katin yaroo qoorteeda ku xirnaa xitaa wa aan gatay tiri wax aan haysta markaan malaha wixii tiri marka waxaan tagay meesha bishcas oo hadda aniga aan ka sheekeeya ayuu tagay aan tagay dhahday bishcas markaan tagay biraa layga soo siiyey tiri biraheygaana marka ku boodboodahay tiri sababto lugtii maba qaadi kari birahaasaa marka xooga saaraha tiri labada gacmoodaan biraha ku qabsanaa kadibna saasaan banaanka kore ku tagaha tiri aan ku fariisanaa maskaxiyana u dhaabacanahay jir ahaana u baaba-ay markaa haddana guriga in adeertay sanad kale aan joogo in adeertay waxaan ka dareemay weji bedel oo ah in ay dhibsanayso walow gabdhihii iyada ee dhasho yaryar aan qolka aan la siixanayay oo hal sariir ay ii taalay ilmahana joodare oo dhulka u yaalay waxay leedahay gabdhaha dariskoo kale gabdhaha sariiraa usoo dhigan lahaa 4 sariiraan gabdhahayga usoo dhigan lahaa axadkaana sariirta saaranhe oo meel ay aada lahayn oo adduunka dhan laga soo nacay waa qof habaaran odayga maskiinka ahaa ee intay lacag ka laqday ee intaasoo sana lacag ka dhuuqaysay ka cunaysay reerkeeda lacagta iyada laga geeyay mooro ari ah ka gateen yaa ayaa habaaray waa qof habaaran qof habaarana ilmeyga ii dhex jiifo saanbax u dhahana ma aqaani saanjoog u dhahana ma aqaani wallaahi waa yaabanahay yaa guriga iga bixiyo gabadhiyaa uun ii timid kolay iyada intay warkii loosoo sheega waxaa la ku dhibci iyadana u sheeg naahooy hooyadaa maxaa u raaci weysay markii kuu imaaday tan see kuu nacdalee see kuu nacdalee saasay ku dhahdaa ma ogtahay gabdhigaa qofka u habaysan lahaa ku dhahdaa ma ogtahay saasay ku yeeshaa ma ogtahay ninkeedana iyadana guriga asaa iskale ninka waa nin wanaagsan hadduu imaado waa wareysanaa wareysigaas oo ay wareysanaa walaashay ma maqli karto ninka isku qabiilna waa nihay dhahday wuxuu leeyahay qadar waa anisooy waxaan
أضو قف يرى إنا سانو قطو ويكو قرنات هبار كل شيء وحسوا بين وقدر إلهي إن عدكو هبارت ملها وحو وحا كو قرنات هايين شل اللي حاد كاها قبتي ما انتن ونافوذي نين نولو نافلو سو مالي ذا أياكو ماه ماهدو نين نولو نافو فيلو مرول بسو مالي ذا أياد هادو هبين كي وحو رحي وحي رحي وحو سكود ديا إنو إما ويليو أو نلاشيا كيستو إلين هبين كي ميرو إلميس أسوح أو أقريو أيان إسكسو أكفريستا ولاشي وي إلبساتي subixii dambe wixii tir markaa subixii soo kaco kaleeto jikada banaanka inta soo fariistay waxaan jiray bul jikada ii keen firdoosa lahayd tirna adeerte keen canjeerada ilmaha u dubey maya maya baay qeyr alaa ku siiyo anaa isku filo maanta laba xabo canjeeri bikir shaxal ii soo dhiibey dhahday oo maraqa la kirnaa adduunyada la kirnaa ardu geeyay habrartiina ilmihii waa ii keenay inii tiri anaa dul saar eh wixii la ii keen waa ku qasbanaa inaa cuno laba xabo canjeerada isku cunay dhahday banaanka korogeed ku yaala marka maalinta iska harsaday dhahday oo maamo waayeel ahna iska imaado birihii aan ku budbuuday tir banaanka aan iska tagay duhur aan meesha igugu aadimay waan soo galay tir salaad duhur aan tukaday ilmiheed intay qada kala siisatay wixii iskool aaday iskool u aadeen aan jikadana la soo xirtay dhahday meesha ku dukada waxay tir saligii aan ku dukadaa xoogaa iskaga hurday tir guriga geedka ku dhex yaalo casir haddana sidii lagu gaaray ma aana qadeerin saaka labada xabo canjeerada aan cunay aan ku joogaa dhahday bes markaasa casirka camalaan waxaan ku dhahay tir firdoosoy walaalay baahiya beerka ilo ololaahay waxay ilmaha soo reebeen xitaa mooyaana saaka canjeeradii aad dalac bilaash ku dhow kari ciyaal maatay maxaa adi aali inahay dhahday waa iska aamusay tiri calooshayda mar iskaga sii xirtay waxay tiri casirkii sidii ku dukaday habeenkii markii la gaaray cashay karisay ninkaana yimid ciyaalku meesha banaanka waxa uu akhriyaa kursi intaan qaata meeshii ma aanan tigin tiri oo aan tegtegi jiray laabkayga iskaga jiray markaan ilaahay ayaan baryahay tiri oo waxaan leeyahay ilaahayow meel kale waa aado ii sahal meelaan aada ma aqaaniye adduunkii dhan waa iga soo xirxirmeen qof walaal ah inta iima joogo adeer gabadho dhalo amaanta weeshanayene saana iila dhaqmaysaaye ilaahayow ilaahayow meel ii bixi markaasa ilmihii iyo aabboodu isla casheeyaane markuu wax u dhadhigo salaadda cishaa wixii wiil ee aabbaha isku raaceen ee cashada meesha ugu diyaarisaa aabe aniso aboowe intaan joogaa aboowe ah ayada se iga daba leedahay weligeen wax xun ma dhihinay dhahday ayadana abbaayaan dhahaa maadaama iga weyn tahay asagana aboowaan dhahaa aboowadii ayay xumaan iiga dhigtay wuxuu dhahay cashada markii loo keenay aaba aniso cashadeedana waa loo soo wadaa aniso casho la siina casho mucuneyne kaalna la cashay aniso waa tanaay tiri saxane intay cashay igu soo gurtay ee isu aqri tir ku dhimo haa waa tii kugu dambeysay ku samow ilaahan kaa baryey naaheede aboow markaa ninkii ka dambeysay inuu ku guursado ma rabtaa ya oo nolosha qof ka dhacaatahe nolosheed maa lagu soo dira adiga wixii tir habeenka uqdada iska keengashay habeenkii oo dhan anoo ooynaayo ayuu waagi igu baryey balse baryada ilaahay kama quusanin xilliga dambe waxaa la dhahay ducada waa la cajiibaa inkastoo aan ducaysan jiray oo salaatuliil aan usoo kici jiray habeen walbo habeenkaas waagu wuxuu igu baryey oo hin ii alebari ilaahay hortiis anoo taagan oo ooynaayo ayuu waagi igu baryey subixii dambe waxaan usoo bixii tiri banaanka banaanka ayaa imaaday maamadii waayeeshi oo banaanka lasoo iyadana geedka hoostiisa imaan jirtay oo iskaga leersan jirtay ayaan iska soo agfadhiistay inaan quraaci qadal isiineyn intaba waa ogahe dumaashigii asagoo guriga kama quraacdo alla sayd ayuu kalahaahe dhahday subaxa hore ayuu guriga ka kalahaa oo laguma eedaayo hadduu joogi lahaa quraaca la siiyo dhiilaaduu qaday maalaa qada hala siiyo balse guriga dhanba waa layga soo nacay tiriya ay rabo walaashay meelahay u dhiga hadlee qof ku soo ureysa camal ana qof najaasida iska ilaalinayso ilaahay taqaano dukanayso soomayso aan ahayay tiri waxay iga dhigtay qof aama najaasida iska ilaalinaynin qolka gabdhaha ee degiyay xitaa waxaan ka baqaa inay ur u joogi waayaan wax iga soo uraay ani ma aqaaniyey tiri ee ayada ay sheegayso waxay tiri marka banaankii iska joogay maamada waayeesha ah maamo waxay tiri meel dheer wax ka aragta waaye maamada waxay tiri fardo aniso maxaa kuugu dhacay adii ifardoose ma isleyseen markaasaa dhahay maamoy maya adduunya waa waa la iska moodaahu meelaan aada ma aqaano waji xumaa meeshaan ku joogaa asi tiri gurigeyga waa guri weyn ilaaha weyne muujeeda intuu la egi ahaa halkaas gabaroo aniga aan dhalay oo ayadana ani ii go-day oo ayadana wax caruur ah weligeed aysan dhalin oo saas ku dhalatay oo ninna aanan guursanin ayaa ila joogto ninna aan la maqashiin karin anagana la joog geedkan waxaa u imaadaa inaan dariiq dadka mamaraayo aan iska fiirsadee anagana la joog hayaan ku dhihi dhahda dharkaygii aan soo aruursaday tir gabar dariska ila soo aruurisay boorsadeedii aala ii qaaday guriga reerkaa la ii geeyay
duhurkii meeshaan ku dukaday, meeshaan iskaga qadayne, maamadii banaankii usoo bixisay markaan way iska joojisay oo anay ila sheekaysanaysaa. Maamada wiil ee dhashay ayaa dibadda ka yimid. Haddaba qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa, hayla soco qaybta xigta. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.